kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa kooxda waayaha cusub heestoodii, taas oo dood badan dhalisay oo qaar ka mid ah kooxdaasi ay ka baxeen sida dalmar yare. Haddaba inta aynan barnaamijkeenna u gudagelin, fadlan daawad haddii aad nagu cusub tahay, sabskaraib saaro si aad noola socoto wararkii iyo warbixinayaga runta iyo xaqiiqda ku salaysan ee aanu halkan soo gelinno. daawadeel waxaanu la wada soconnaa in ay dhowaan kooxda waayaha cusub soo saareen hees la magac baxday Nabar iyo Naxdin, oo ay ku dhaliileen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Heesta ayaa markii ay soo baxday la kulantay weerar dhanka baraha bulshada ah. Dhowr saacadood gudahood ayay heestu ku gaadhay 50,000 oo dhisleeg ah. Inkastoo dad badan ay kasoo horjeedeen heesta, haddana waxaa jiray dad taageersanaa heesta, kuwaas oo yidhi macquul maaha in intaasoo dhisleega heestu ku gaadho muddo yar. Ta kale ay ku andacoodeen ayaa in heesta fujiskeedu dadka daawaday ay ahaayeen 22,000, dhisleegtuna gaadheen 50,000 oo ay kala badan yihiin. Waxay sheegeen in dhisleegta la iibsaday saasna ay ku gaadheen taasi, taas oo markii dambe dhisleegtii la qariyey markii la arkay sida xad-dhaafka ee ay u sii socoto. Qolaba wax ayay ku doodayaan labada qole heesta ku loolamayaa. Dadka kasoo horjeedsaday heesta kuna raacsaneen kooxda waayaha cusub waxaa ka mid a dalmar yare oo ah fanaan, kaas oo ahaa aasaasihii kooxda waayaha cusub kana tirsanaa, balse hadda ka baxay kooxda. Markii ay heestan soo qaadeen ay xukuumadda ku dhaliilayaan nabad iyo nolol, dalmar yare ayaa soo qaaday hees islamarkaana uu ku ammaanayo nabad iyo nolol, oo dadku ula kaceen inay tahay jawaab ku socota waayaha cusub heestoodii la magacbaxday Nabar iyo Naxdin. Heesta ayaa heestii hore bedeshay dhanka dhisleegta, halkii tii hore ka ahayd 50,000 ayay heestan dalmaryare hadda ka maraysaa 40,000 oo leeg ah. Haddaba dalmaryare ayaa wareys uu bixiyey ku sheegay in uuna heestan ugu jawaabin saaxiibadii waayaha cusub ee ay muddada badan soo wada shaqaynayeen, ee ay kulmeen uun labada heesood mar arrintan wax laga weydiiyey. Hadoo maalmihii fasaxaaga ah oo halkan aad adiga iyo akhyaar badan aad ballaarsateen baashaal badan, balse waxaan jeclahay xaalado jira oo maalmahan dambe soo baxay daraadood in aan su-aalo yar oo dhowr aan kaaga wareysto. Su-aasha ugu horreysa dambe aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad soo saartay hees inta badan ku ay ugu talagaleen ama ay u micnaysteenba inay jawaab u tahay hees ka horreysay oo maalmo yaron ka hor soo baxday oo kooxdii waayaha cusub ee ka mid ahayd ay ku luuqeynayeen heestaasoo loo fasirtay inay ahayd mid siyaasadaysan. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, horta adigu haatan ka mid miyaa tahay kooxdii aan kugu naqaanay ee fankaaga aad ka bilowday ee waayaha cusub? Walaalkay Irshaad, kusoo dhawow gurigiio kusoo dhawd, oo aad baan idinku soo dhawaynaya adiga tiimkaagaba. Anigana waan ku dhawaa home cable. Haddaan su-aashaada jawaabteeda u galo, horta dadku waxyaabaha isla dhex marayaan, horta waxaa ka horreysa ma runba ama sawaabeen inaan u jawaabay kooxda waayaha cusub ama heesteyda hees ku horreysay inaan u jawaabay. Arrintaas waxba kama jiraan, anigu uma jawaabin kooxda waayaha cusub iyo heestii ay soo saareen, laakiin waxaan soo saaray heesaan anigu kaga hadlaya dareenkayga iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaa isku soo aadaa laga yaabaa waqtiyada ay labada heeso soo baxeen, laakiin heestaydu hees wax jawaaba ma ahan. Haddii kaleto haddaan usoo galo arrinta oo inaan ka baxay waayaha cusub iyo in kale, waayaha cusub waa koox aan wada shaqeynaynay in ka badan 15 sano, waqti badan oo aad u wanaagsan aan soo qaadanay, wanaag badan iyo walaaltinimo badanna dhex martay. Bulshada Soomaaliyeed waqti weliba aad iyo aad xaaladooda u adag tahay, aanu la qaybsannay dhibaatooyinkii jiray. Maxaan ku leedahay, ka bixitaanka waayaha cusub ma ahan easy. Aan dhihi karo waan ka baxay waayaha cusub, laakiin xaaladan lagu jiro iyo mowqifka ay qaateen qayb ka mida waayaha cusub oo ay maxaan ku inay ku dhaleeceeyaan ama ay ku aflagaadoodaan dowladda Soomaaliya, anigu mowqifka lama qabin. Markaan u arkay bulshada Soomaaliyeed sida reactionka ay ka bixiyeen iyo iyaga go'aanka ay qaateen iyagoon qofna kala tashanin, waxaan go'aansaday anigu inaan bannaanka ka joogo. Keligeyna ma ahan, inta badan kooxda waayaha cusub waa arrin aanu ka simannahay weeyaan, oon isku wada raacnay. Daawada waad ku mahadsantahay daawashada fiidiyowgan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabskaraib saaro, muuqaalkana like saar, siina sheeg kale. Mahadsanid.